xildhibaan cabdiraxmaan cismaan caalin oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u xidhan jeneraal faysal cali waraabe uu ka sheegay madal ay arday ku qalinjabinayeen uu kaga qayb galay magaalada boorma taasi oo uu sheegay in haddii doorasha dalka ka qabsoomi weydo ay qaban doonaan shirbeeleed xildhibaanka oo arrinkaasi ka jawaabay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa faysal wuxuu yidhaahdaa labada kun ee baarlamaanku qaata waa xaaraan sanadood ay fadhiyeenna waa xaaraan $1,200,000 oo lixda magaalada waaweyn xafiisyada ku yaala kiradooda laga bixin jiray kulmiye intii uu haystay waxaa la gaarsiiyey bishii inay qaataan $1,200,000 oo dollar ay bil walba qaataan caruurtoodu yurub bay wada joogtaa ama finland ha joogto ama yurubta kale ha joogta halkaasay ku masrufaan lacagtii taa ka qaadaan bay ku masrufaan dadku ma ogaa ma sheegaan lacagtii qaataan markaa waxay arkaan baarlamaanku qaatay labada kun xaaraantaa bay arkaan ay ku sheegeen xaaraanta ayay arkaan tooda ma arkaan muddo dhaafka ku joogaan ma arkaan muddo dhaafka waxay arkaan muxuu ahaayeen waxaan oon lahaa waa indha caqli caafimaad qaba la kaalaya haddaad xumaanun doonaysaan ood maalin walba xumaanun ku jirtaan dalka waxba ku tarimaysaan caruurtiina yurub bay wada joogtaan naagiina yurub bay wada joogaan oo ku masruuftaan halkan waa usoo shaqo tagteen laydinka aqbali maayo qaranku idinka aqbali maayo waxaan leenahay war edeb yeesha oo muxuu ahaa xuquuqda leedihiin cidda furimayso shuruucda dalka haddaad ka tallaabsataan yaa idinka idin ceersan doontaa hay-ado dhan baa ka dhaqaale badan tihiin oo qarankoo jira soo maad garan haddana xumaanta dalku baa ka shaqaystaan qaar baa yidhaahda iminka amison baanu keeni doona amison ma reerooday u keenayaan xagee ka keenayaan war amisonna ma keeni kartaan dadkan dowlad baa loo doortay dowladdaasaa loo daba fadhiyaa dowladdaasaa shuruucdeeda fulinaysa adeero intaad qaybta ku leedihiin ah inaad tala soo jeedisaan ku ekeada ayaanu lahaa dhanka kale xildhibaan cabdiraxmaan cismaan caalin ayaa waxa uu ka hadlay mas-uuliyiinta madasha wadatashiga oo dacwad ka dhanna ka gudbiyey golaha guurtida isagoo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa madashu golo sharciyaba maaha war waa niman doonaya inay intitigoodii muuqdo uuna la ogaada inay joogaan waa niman waxay dhaafay waqti dhaaf baa ku dhacay waxa weyan dabeeto way israadinayaan dabeeto maxamed xaashi iyo xasan guure iyo cabdiraxmaan oo cali iyo waa niman israadinaya weeye khadkii siyaasaddaad mooda inay ka baxeen dabeetona waa niman dib isu raadinayo doonayo babliga inay isu sheegeen inay wada joogaan xasan guure iyo ninka lahada cabdiraxmaan oo cali iyo ninka lahada axmed yuusuf yaasiin waxay ku jiraan hay-adda ayay b o dhegeda yihiin muxuu ahaayeen akademiyada ayay shaqaale u yihiin mushahar bay qaataan doorashada qeyb bay ka yihiin waa interest party lacag baa lagu siiyaa intay raadinayan waa intaa weeye wax kale maaha maxamed xaashina waa ninka daada ixtiraam buu mudan yahay laakiin waa nin israadinaya doonayo siyaasadda inaanu ka bixin muxuu ahaayin ka bixin daa'iraddeeda oo doonayo inuu iska muuqdo xasan ciise aad baan u ixtiraamaa waana waxyaabaha qaarkood la gelinin xasanoo yaanay waxyaabaha qaarkood ku gelinin nimankaas waa niman shaqaalaha mushahar bay qaataan qaarna waa nimankaa israadinaya weeye ha ku dhex lumin waxaan leeyahay qaranka waynu wada leenahay qaranka haddaynu wada ilaalin weyno oo nin walba dantiisa ka raadsado waxba ka socon maayaan waxa weeye cid baa loo doortay ciddaas waa in loo daba fadhiisto waa in lagu ixtiraamo nin waliba maalintiisa waa inu sugo in cali waraabe ha sugo maalintiisa la doorto dee saddex goor buu dhacayay haddii la dooranayo uu marna afraad soo sharaxayo adan waqtigiisa ha sugo cabdiraxmaan cismaan caalin ayaa waxa uu fariin u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa cirana waxaan leeyahay aday maslaxaddu ku wanaagsan tahay 40% baa dadkan ka heshay nin wanaagsan oo dhaqan wanaagsan baa tahay yararkna yurub aad ka soo urursay reerahoodii yaalan halkaasi yaanay bad ku gelinin ka digtoonow yaanay kugu riixin dabka nin dhaqan wanaagsan baa tahay nin maxaa dalkan investment kulabaa tahay waad soo halgantay
inkastoo halganadii hore aanad waxba ku lahayn intii baarlamaanka jiray halganbaad ku lahayd adeero waxa weeye inamada yaryar ee intay dawladii hore ka shaqeysteen oo lacagta urursadeen oo ay haan waliba u buuxdo oo ay caruureyroodii Yurub Turkiga iyo meelgu kala geysteen adiguba inkastoo xaqaa kala mid tahay yaanay madaxnimada rabtay madaxnimadaada ka qasin waxa weeye ficil baa ku jira cudbay sayaan kale meelo kale u muuqda yaanay daairada ku dhaafinin ayaan lagu leeyahay Cabdiraxmaanow dalkan waa la wada leeyahay xaq baad ku leedahay muxuu ahaa niman shaxaatagi iyo niman rag ay meel dad iseeriyanayaan yaanay dowga ka tallaabin soo maad garan diyaar baa lagu yahay tabashooyinkaaga waa la daweynayaa waxaan ku leenahay muxuu ahaa doorashadana in la qabto inaad raadigay danku tahay baarlamaanka in muxuu ahaa idinka chances kale baqaan fara badan iska daa yaan habeenkii dhagta wax lagu saarin waxyaabaha jirayaan maalmo khalkha laga gelinin yaan lagu oranin waa layna dhacayaa waa waxyaabaha dalka lagu halaaga weeyey yaan subax walba warqad yar oo la soo qoray lagu dhiibin waxaan ku leenahay inaad wax diilisa inaad muxuu ahaa cagta inoo dhiga aan kulligiinba aan dalkan maslaxadiisa ka shaqeyno aan si wanaagsan uga talino talada wanaagsan caafimaad qabta waa la ogol yahay.